daawadayaal oo qaybtii labaad iyo falanqayntii dhinaca hubka nuclearka sida muuqata maalinimadii jimcihii dalka Mareykanku wuxuu ku dhawaaqay daawadayaal sidaad wararkeenna ama dadka wararka la socda aad mar walba ku daawanayseen in ay markaasi ballaarinayaan hubkooda nuclearka islamarkaana tir ahaan iyo tay ahaan bay kordhinayaan. Mareykanku wuxuu haatan sheegayaa in hubka nuclearka iyo isticmaalkiisu uu noqon doono mid markaasi si weyn ay Mareykanku ugu baahnaan doonaan, oo dabcan markaasi ay tahay in Mareykanku iyaguna ay dhinacooda ka buuxsadaan. Arrintan waxaa soo dedejiyay kadib markii Mareykanku uu sheegay in dalka Ruushka, dalalka aan dhahdo Ruushka, China iyo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay loola kula jiraan dalka Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Mareykanku waxay sheegtay in ay ku raacsan tahay hay-adda CIA-da markay timaado khatarta kasoo korodhay Waqooyiga Kuuriya ee ku saabsan inay markaasi doonayso Waqooyiga inay hub nuclear kusoo weerarto dalka Mareykanka muddo ku siman ba laydhi bilo ama waqti kooban. Waxaana haatan ay sheegtay in sidoo kale sirdoonka Mareykanku ay xaqiijiyeen in dalka Ruushku uu horumarin xoogan ku sameeyey hubkiisa nuclearka, gaar ahaan kuwa badda hoostiisa oo Mareykanku aada ugu horeeyey inta badan, islamarkaana gantaalaha ka kaca badda hoostiisa quusa, isaga kale goosha qaaradaha, islamarkaana burburiyaasha xambaarsan yihiin ay markaasi ay dowlad dalkaasi Ruushku ay horumarisay. Arintan markaasi Ruushka iyo China oo dabcan ayagu isku dhinaca marka si loo eego, oo marka ay Mareykanka ka timaado labada loolan kula jira, oo ayagu labada dal ayagu dhexdooda wax loolanaya hadeerto kama muuqdo, balse dalka ay loolanka kula jiraan waa Mareykanka. Labaduba arintaas si carow leh bay uga jawaabeen. Wasaaradda arrimaha dibadda seeno warka horbaan qaybta hore kuma qasheen, China aad bay uga xanaaqday, Ruushkuna wuxuuba ku tilmaamay khatar ammaan, Mareykankuna wuxuu leeyahay waa khatar ammaan. Markaasi loolanka hubka nuclearka wuxuu sahlayaa saddex arrimood hadaynu kala dhigno daawadayaal. Ta koowaad, wuxuu horta sahlayaa in tartanka hubka nuclearka ahi uu noqdo markaasi inay qolo walba ama dal walba isku dayo inuu tirada ugu badan iyo tayada ugu badan ee hubkaasi uu gacanta ku dhigo, islamarkaana dal walba uu horumariyo waxa hadda uu haysto, islamarkaana tir ahaanna uu badiyo mraha ama madaxyada haatan ay haystaan. Khilaaf ayaa ka jira inta madax ama inta gumuc ee dal walba haysto, qiimo badan ama sameynayso inta gumuc ee dalku haysto, waayo inta badan waxay uun u baahan tahay baa la leeyahay. Yacni mar haddii farsamadii la haysto, shidaalkii iyo dhaqaalihii lagu dhaqaajinaa la haysto, in la badiyo macno badan kuma jirto. Marka xataa dadka xeelerayaasha dhinaca nuclearka ahi wax badan kama soo qaadaan. Mar hadduu dalku nuclear ku hubeysan yahay wax badan, ama dalkaasaa gumucya badan ama dalkaasaa gumucya badan, oo inta badan dadka Soomaaliyeed xataa isku mashquuliyaan, wax macno ah adduunka kama samayso. Laakiin waxyaalaha macnaha samayn kara waxaa weeye hubkan qeybaha uu kala qeybsamo, oo markaasi hadduu yahay kan markaasi laga tuuro diyaaradaha Mareykanku, wuxuu leeyahay diyaarado aada ugu heer sareeya marka ay timaado in hubka nuclearka ahi ay tuuraan. Sidoo kale arintaas, inkastoo Ruushkuba uu haysto diyaarado, iyaguba awood u leh inay wax ku rusheeyaan hubka nuclearka, haddana arinta inta badan Mareykanku uu ku taami jiray ama uu kaga horreeyay wadamada kale wuxuu ahaa bahalahan ama gumucyadan laga tuuro gamuunka ah, laga soo tuuro badda hoosteeda gujisku intuu xambaaro laga soo gamo, kadibna ay ku dhaca ka qaarad iyagoo intaas jibaaxaya badda hoosteeda. Arintaas ayaa haatan waxaa muuqata in Ruushku kusoo kariyey Mareykanka, islamarkaa Mareykanku hadda ogaaday in Ruushkuna kadaaliga ama saasoo kale uu si xoogan u sameynayo horumarin xoogan oo dhinacaasi hubka nuclearka. Qodob kale waxaa weeye in hubka nuclearka maadaama uu noqday wax lagu tartamo, in markaas sidoo kale lagu tartamo dalalka gacanta loo gelinayo. Mareykanka warbixintiisa waxaa ku jirtay in Ruushku uu dalalka xulufada la Mareykanka ku cabsi gelinayo hubka nuclearka. Luqada diblomaasiyadeed marka haddii la fasiro, taasoo kale ah waxaa dhala doonta ama halkaa laga dhadhansanaya Mareykanku inuu laba arrimood mid ahaan uu misqaxda ku hayo. Kow, in dalalkaas loo baqayo oo dhowaan dalka Britain uu ka mid ahaa iyo dalal kale oo gaashaanbuurta NATO ay ku jirto oo badan ay ka mid yihiin, in Mareykanka uu geeyo hub nuclear oo lagu ilaaliyo dalalkaas, ama in la siiyo farsamadii ay ama markaasi yacni kartidii ay iyagu ku samaysan lahaayeen hub nuclear, taasoo iyaduna fudeynaysa in hubka nuclearka ay uu baaho. Marka hubka nuclearka baahitaankiisa inuu dalal cusub gacanta u galo waa qodobka labaad, iyaduna cabsida xoogan ee haatan dunida
ka jirta. Tan saddexaad ama arintan weyn ee kale ayaduna dabcan meesha ku jirta ay tahay in dadku ay inta badan isweydiyaan ama inta badan xataa xeelareyaasha dhinaca istaraatiijiyadda iyo militariga iyo xeelareyaasha dhinaca amniga caalamka ka wada hadlaya waxa weeye waxaa jiray heshiisyo dhinaca hubka nuclearka ah oo maaragtay nuclear treaties wax la yiraahdo ama heshiisyo caalamiya oo international nuclear treaties ah oo dabcan dalalka ay saxayaan in badan in hubka haday tahay xakamayntiisa iyo haday tahay in faraha laga saaro dalal kale loo gacan geliyo in la xakameeyo ama la dhowro oo ama dabcan lagu sameeyo maaragtay ii sheeg ilaa xad dhimis. Taasuna haatan waxa ay u muuqataa inay faraha ka baxday oo dalalku inaysa xakameyn doonin ayay u eegtahay. Dalal badan ayaa haata ku taamayeen hubka nuclearka ay gacanta ku dhigaan samaystaan. Waxaa ka mid ah dalalka Turkiga, waxaa ka mid ah dalka Saudi Arabia, waxaa ka mid ah dalkaasi la yiraahdo ama dalkan Latin Amerikada qaarkood oo xataa dhowaan warbixin ayaa sheegaysa in dalka Mexico oo Mareykanka dowladkiisa ah ay doonayaan oo hubka ku taamayaan. Dalka la yiraahdo Ukraine oo iyaguna cadow ku ah ama ishayaan oo gobol ama jasiirada la yiraahdo Crimea ay ka maxaafsatay oo ka xoogtay 2014-kii ay ka qaadatay dalkaasi Ruushka ayaa ka mid ah. Xataa waa wadamada tuhun ahaan la aaminsan yahay in Mareykanku uu adeegsan karo inuu hubka nuclearka uu siiyo, halka Ruushkana uu gacan dhow la leeyahay dalal ku yaala Latin America sida dalka Cuba oo kale oo xataa saldhigyo markaasi uu ku lahaa xilligii dagaalka qaboobay oo xataa ay gantaalo nuclear ay soo dhigteen midowgii Soviet markii ay sahayeen Mareykanka. Sidoo kale dalal badan oo yacni waxaa jira dabcan ay sahayaan Mareykanka oo xagga Asia markay timaado dalka China, hadda dalalka oo la aaminsan yahay inuu hub ahaan uu horumarinayo ama dhaqaale ahaan uu britaan arayo waxa weeye waa dalkaasi Pakistan oo Mareykanka hadda isku dhaceen iyo in la dhibaato weyn loo geysan karo dalka Afghanistan ama ciidamada Mareykanka halkaas lagu halakee karo. Dabcan markaas qodobadaas saddexda qodob marka la isku ururiyo wuxuuba hal meel bay isugu imaanayaan, waxaana weeye khatarta noolaha ama dadkan aadanaha soo food saarasa hadii ama dushooda ha lagu dagaalamo ama hubka nuclearka ay han noqdo wax markaasi si xoogan loo isticmaalo oo dabcan oo markaasi ah si sahlan dad badan markiiba u dhibaatee kara ama dad badan u leeyin kara. Sidoo kalena waa hub yacni ku yeelan kara raad fog marka dad ahaan ama madaqad loo isticmaalo oo in badan markaasi ku reebi kara markaasi dhibaato xoogan, iyadoo lagu xasuusto tusaalaan loo soo qaato magaalada Hiroshima ee dalkaasi Japan dagaalkii labada adduunka 1945-kii dagaalkii labada adduunka kadib markii Mareykanka uu ku jiiday hubkaas ee dhibaatadii ka dhacday. Waxaana haatan adduunka soo faatartay cabsi xoogan oo noocaas ah. Sidoo kale dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Durbaba waxa la ogaaday inay iib geynayso hubkeedii dalka Burma oo ay baal iyo dalka Suuriya ayaa la xaqiijiyay inay Durbaba ka iibisay hubkaasi oo gacanta u gelisay. Dalka Vietnam oo Mareykanku mar farageliyay ayaga laftiisa waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin dad dalalka fududeynaya ama maaragtay isha dulaalka fiican ka ah bala leeyahay iibgeynta iyo suuqgeynta hubka nuclearka iyo gantaalaha iyo weliba dhuxusha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Dalalka kale lagu soo daray waxaa ka mid ah dalka Mareeshiya, dalkaasi Ruushka iyo China oo iyagu laleeyahay iyagu waxay siinayaan dokumentiyadii alaabta lagu kala iibi lahaa ama u fududeynayaan inay alaabtii ay noqoto wax la leegalay ama la sharciyeeyey oo yacni si maaragtay dabcan sharciye loo kala gato oo inayaan ruqsado ama shatiyo ay maraakiibta Waqooyiga Kuuriya ama calanka looga bedelo ama shatiga markaas looga bedelo looga dhigo maraakiib laga leeyahay dalalka kale. Arintan marka Mareykanku uu jimcihii ku dhawaaqay wasaaradda Pentagonka ay ku dhawaaqday waxaa haatan waxyaalaha kale yaab kale waxa weeye Mareykanku haatan ama madaxweynaha Mareykanku wuxuu go'aan ku gaaray in la dhimo budgetkii ku bixi jiray ama miisaaniyadda ku bixi jirtay wasaaradda arrimaha dibadda State Department-ka la yiraahdo oo ah wasaarad caana oo Mareykanku inta badan hagi jirtay siyaasadda caalamka. Waxaa la caydhiyay markaas ama shaqada laga joojiyay diblomaasiyiin aad u tiro badan oo tirabeela oo lacag badan qaada jiray, isla markaana waxaa la dhimay dhammaan markaasi mishiino badan oo caalamka ka socday ama dabcan howlgallo badan oo caalamka ka socday oo safaarado hadday ahaayeen ama ay ahaayeen dabcan shaqaale xoogan ama ay ahaayeen hay-ado dhinaca qaramada midoobay ama hay-ado aan wax loo yaqaano NGO-yo ay dowladda Mareykanka ay dhaqaale sii jirtay. Waxaasoo dhan waa la gooyay ama waa la dhimay ama waa
ama waa la wiiqay, isla markaana waxaa kor loo qaaday shaqaalaysiinta ciidamada iyo saraakiisha howlgabka ahaa ee Mareykanka oo dib shaqooyinka loogu soo celiyey, iyo ballaarinta militariga iyo qoritaanka ciidamo cusub oo Mareykanka, iyo kor qaadista waaxaha difaaca ee qalabka iyo kabis xoogan oo dowladdu u ansixisay in warshadaha hubka sameeya, gaar ahaan kuwan gantaalaha casriga ah, diyaaradaadka, iyo weliba hubka nuclearka. Lacag fara badan oo baa loo ansixiyey ama dowladdu ay u ogolaatay ilaa haatan, iyada oo lacagta laga soo gooyey dalalka ay ka mid tahay Falastiin, ay ka mid tahay dalkaasi Pakistan, ay ka mid tahay dalka Kuba oo dhowaan ay xoogaa dhaqaalaha u dowladdii madaxweyne Obama u ogolaatay, dalka Venezuela, dalal badan lacag laga soo gooyo dhan waxa uu madaxweyne Trump uu weeciyey dhinaca gaashaandhigga iyo markaasi kobcinta. Waxaana moodaa in diyaar garowgan xoogan ee dagaalka iyo weliba isticmaalka hubka nuclearka ee la caadiyeysanayo uu walaac xoogan dunida kusoo kordhinayo daawadayaasha qiimaha leh ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa looga baahan yahay inay caalamka iyo waxa ka socda mar walba ay ogaadaan faafinta wararka iyo la socoshada dunida waxa ka socda. Waxay sahlayaan inaynu markaasi aynu fikir fiican ka helno sida xaaladda ama xaaladda caalamku u jihaysanayso, oo runtii ah mid cabsi weyn ku abuuraysa dadka noolaha ee haatan arkaya ama maqraatiga ka waxa dhacaya. Tan iyo daawadayaal, intaynu isugu imaan doono wararkeena dambe iyo falanqaynta, war walba aynu isha ku hay doono wixii caalamka ka cusub. Amaana Allah.